السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا طاوة ضيال ملك ست كسوغنتيين وموقال كي كنتين كسوغة بكبين ايي بوغة جان اللوة داقة ايي بوغة هكتوس كنولوشا ما يحلي معاني كنولوشا ابوان هكراوي امدو عينو الهيها عافيو وعويان وابوان كنتي مدن إن لود عيو مستحدي سأشي لي تدق الصومالي ده يعني واحدا إنه هانونيو إنه حوشة يقول إنه ويا اللو ده يقول إنه ويا ورمه and أنا قلنا بوكاس أدرون تي ورايسيو ينولشي سي يو قيبا كم إذا سوغان تي سو نولش هكذا هلا يا and قيبت وجود مي سبق وجود مي ما دام ورمضان رمضان إن شاء الله تعالى تجيب جوات هاي مرة لما يعني أي دمان يسو أي أنت عارف بقول قدام يسي إن شاء الله هنا اللو داعو واحد يدي رمضان تا يعني بتطلع جلي إن سيدان هوراي دكوش أجا بوجن وطن كي ولا جهلي يا ولو ترى طبعا أنا بطنين إن هركيسي مقد الشبع مقالون كخلي سو مالنين اللي كي يوان فيلا يا شركة ده بقى تيجي سيدي هي مبوجس iyo sahan iyo beelaha adigu shirkadaha baagta iibiya inaan maktabadaha baagta iibiya kulayn qofka hargeysa joogu keelaya qofka hargeysa joogana dad buu ka soo dirsan kara oo sida way hagaag waxaanu maalmahan ku jirnay dhor muqaal aad ka daawateen wareysi aan u bixiyay xufnaanta hanka iyo halaaga hunguriga en way hagaag abuun ku wuxuu hoosta ka calaamadiyay in de hungurigu meel halis oo dadka la marayo in hankii lagu jiifsaday waxa jacaylahay weydiinaan weydiyay oo runtii hoosta ka calaamadiyay sabri in hankii la soo noolayn karo hankii ayaan idin la wadaagaya marka hadalka abuunka tooskan taana gaadin waana buuga 58aad insha Allah ta'ala mar hadii abuun hadraawi inoo iftiimiyo in hankii halis ku jiro oo hungurigu ku jiifo miyay jirtaa yidi diilo muujinaysa in hanka la soo noolayn karo hungurigana la dabri karo abuuanku waxa uu ku jawaabay uu yiri ilaahay baa horta og oo rabbi baa ku shaqale waxayse iska leedahay malaawaal malaawaalkuna waxa uu ino sheegaya waxa uu nahay ummadii u dambaysay ummadii naga dambaysay ma jirto hadii aanay taasi jirin oo aynaan noqon lahayn ummadda ugu dambaysa ilaan dunida waa la rogayaa oo ummad inaga dambaysa ma jirtee hadii yani ummad inaga dambaysa aanay jirin oo ummadii ugu dambaysa aanu nahay tii adduunka dib loo dhismaayo ummadan marka waqtigeedu dhamaado waxa ku xiga waa qiyaame subhanaka ya adi ek marka hungurigu xadkiisa dhaafo ummadihii la rogu jiray maxaa lagu rogu jiray albaabka hunguriga ayaa ku furmi jiray dabadna marka ay halka u dambaysa gaaraan ay wax walba liqaan ay wax walba liqeen ishii dhagixii iyo xoolihii markay waxaasoo dhan liqeen ayaa iyagana loo duuduubay dee adduunka dib loo salixi maayo oo inta dadka maanta jooga la rogo oo in yar lasoo reebo dee dib loo salixi maayo waa aakhir ummah ummaddii u dambaysay horta ilaahay ayaa og inuu mar dambe hankii furmi doono laakiin waynu ka rajaynaynaa waxaanu nahay ummaddii ummadaha u dambaysay ummadda ugu dambaysana waxa la rogayaa marka hungurigu halka ugu sarreysa gaaro markaas ayuunbaa la rogayaa sida ummadihii hore iminkana hungurigu halkii ugu sarreysay ayuu marayaa subxaanaka yaa cadiim waa hadalkii abwaanka oo ka hadlayay waraysi runtii wax badani ku jiraan oo meelo yar idinka soo qaadqaado oo la yiraahdo xufnaanta hanka iyo halaaga hunguriga waxaad ugu tegi doontaan isagoo abwaanku aada uga hadlay
sida ay dadka Soomaalida yani u ahaayeen dad han leh oo hankoodu dhisan yahay oo hankoodu hankoodaasi goor muu burburay goor ma dhaxda laga jibiyay goor ma la soo galay meelaha ugu weyn laga soo galay gumeysigii ahayd sida baan ku sheegay buugga ku qoran tahay sidii dadku say ahaayeen si noloshoodu wateen siduu hankoodu u dhisnaa dadka qaar waxay u haystaan hanku inuu wax ciyaar yahay hanku waxa weeyaan waa subhaanaka ya cadiin waa waxa qofka ilaalinaya sidaa waan ku idiin sharxayba karaamadiisa xishoodkiisa dadnimadiisa qofnimadiisa sidaa waan ku sheegay waa wax ilaahay ku shaqo leeyahay guri ibliis baa ku shaqo leh waa ka qofka yacni meesha wuxuu doono yacni qofku inuu dee meeshu doono uu ka dhacayo markaa ilaahay hayna badbaadiyo abwaankana mar kale inu ducayno insha allahu tacaala ilaahay caafimaadka u barakeeyo inta buu xanuunsanayay haddii ay tiisa noqotana in ilaahay januunkiisa ugu sareeyo uu ku casuumo markaa laakiin inti ifka joogo ducu inooga baahan loo duceeyo ilaahay caafimaad siiyo ilaahay caafimaad siiyo ilaahay caafimaad siiyo xanuunka dulqaado buugga hoga tuska noloshana dee waa nasiib haddii aad hesho haddii aad buugga hesho waxaad helaysaa waa hadalladii ugu dambeeyey ee abwaan hadraawi iyo noloshii hadraawi hoga tusku nolosha waa saddex cutub waa cutub waraysiyaanan meelna ku baahin mid mooyaan laakiin waraysiya nolosha ku saabsan oo aan qoray oo buuggaasun ku qoran iyo suugaantiisa nolosha ku saabsanayd oo sooca oo aan gorfeeyey iyo noloshii hadraawi maxaa laga baran karaa oo iyadana urursanan qoraalaan soo ururiyey mid aan qoray marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa ma jecle inaan hadalka idin ku dheereeyo kulley mar kale aan buugga insha allahu tacaala mar kale faahfaahin ka bixi doonaa laakiin bugaga daawanaysan waxay ahayd hadiyad yaroon ugu talagalay ramadaantii mase buugga dadku ha ku yar nastaan buugga waxaa laga yaaba dadka qaar ma way maqleen ama mabay maqal markaa xoog ha kala baxaan marka aad baan idiin salaamayaa si heer saraan baan idiin salaamayaa waa cabdishukuur maxamed muuse ku dhaafayaa fii amaani illah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa